Somaliland baa maanta halkan wada fadhida waxaynu xasuusinaynaa Somaliland inay mudan yihiin inaynu soo dhaweyno beelaha deegaanada bariga iyo galbeedka ama darafyada beelaha deegaan waa muhiimad ay leeyihiin Somaliland waayo haddii laga tago iyaga laga tago intayada soo hadhay qaran ma noqon karayno qoys baanu noqonaynaa marka waxaan leeyahay qarannimada Somaliland saldhigeedu waa beelaha darafyada maantana tiifiyadii aad ulama socdee waxaan garanayaa ragga isa soo miidhay ee maanta Hargeysa jooga inay muraad u socdaan muraadada halkaa yaala kolley waa la eegayaa gudaheennana waynagii cid waxaysiyo cid laftigeedu wax tirsanaysa bay ahayd waxaan leeyahay cidda waxaysaa waxa bixiso kii wax tabanayayna tabashadiisa dubho loo dhigo beeraha sanaag casuumad iyo quruxda way hadhaysaa Hargeysa ku hadhaysaa waxa raacaya waxa weeye waxay gurigii kula noqdaan gurigii la weydiin maayo gurigoodii markay ku noqdaan la weydiin maayo doorkii waa idin casuumay laakiin waxa la weydiinayaa maxaa idin soo noqday maxamed kaahina anagu maanta dubaanu u dhiganaynaa cabatinka iyaga iyo wixii aanu gacan libaax ka soo qorqoray maanta odayaasha waxa raacaan maanta odayaasha waxa raacaan waxay saldhig u noqonaysaa Somaliland waxay qayb weyn ka tahay dhismaheeda waxay qayb weyn ka noqonaysaa walaalnimadeeda waxay qayb weyn ka noqonaysaa wada jirkeeda marka waxaan leeyahay ergada isa soo miidhay ee warsangeli waligay inta Somaliland joogay inta in leeg oo warsangeli oo wada socota maarag marka maanta 75 kaar baan u gudbinay reerkaasi waa dhan iyo waxa raacaan baan leeyahay dawala la isxamad jiro waxaan ku soo ururinayaa kolley Somaliland daweydinkii oran jiray la xijecladeeda qolada garxajis waa looga badsadaaye bal maanta ma hana la hubiyo anagu waxa ma ayno odayaashii waxay waa fadhiyaan kulankan haddaan isiraaho ujeedadiisu waa maxay waa soo dhaweyn la soo dhaweynayo walaalaheena sanaag bari ma aha dhawaansho aanu idinka dhownay Somaliland iyo waxa halkan yaala waa martisoor la idinku martisoorayo masaafada soo marteen rag cusub haddaan ku yaala waanu nooga warayno dariiqaynu soo marnay iyo inteena yar inaga daadin taantaasaan ka oranaya argayntiisa kale waa la fiican yahay duurna waa kiidi waa la idin sugaya logo loodin mina fadhiyo isaguna wuu iska reebay soo meeydaan maqlaynin anigu isagoo wasiirka dakhiliga iyaanan alif la lahayn oo isaga u shaqeynayo wada soconaa sanaag taa wada tagnay maalinta markuu hadla anigu maan lahayn qolada sanaag bari iyo qoladan maxaan ku dhahdaayo dhulbahantiyo dee qolada dawladda wasiirka dakhiliga waa la sugayaa nimanka wixii la dilayay waxa uu yidhaahdun baan ku ayiiday mararkii kalena marara isaga dhabtiisa isaga dhab libaax ku hurdiyey oo ku seexin jiray baa jiro markaana waxba uma kordhin maanta qoladani madaxweynuhuna wuu sheegay golaha dawladana way kulmeen barnaamij wanaagsan oo hufan oo tafatiran oo dhammaystiran ayay la guriga tegayaan noqodkooda waxaa lagu maalgelinayaa barnaamij mashaariic dhan uu madaxweynuhu sheegay $500,000 أردور أنت اسمه نخارجينيسا خلاصته يحدث الله إسرائيل الله سوى داخل كراحك ويا خلاصتنا ويراعيسا أرجو إنك وزيرك الداخلي كان قلنا النبي جمر كيمادان أنا ده واحد دون سنين على أسعار تكتان يينا رجابة تكتان وروريك فرابضان بيكادلا وروريك بيكادلا ما أنا بتقول يدخل الاتخاذ كان رفض بضلني وجيستي وزير محمد باشا دوركم هاتي قالوا ما طبعي مرة باسكا ما تشاهد كرير سناك بري يورد حكومة دا لكن دعضي مركوري قالوا إسرائيل ضد كيدين كان هو الرئيمية محمد باشا عاصمة شرف قال السمية يبيش كرحجس وأيامه هراء إنتان دلك قحن
casuumad haddaad maqashaan reerka isaaq la yidhaah waxaa isku dubaridi jiroon garxajis weliba haw badnaadaan habar yunis iyo nimankii cadhiilaha baa inarkiin xantayo wuxuu yidhi war maanta miyay ka yara duwantay casuumadii hore inu tegi jiray waxaan ku dhaso casuumadii abtayaashay maaha waxoogaa baa dheer baan dayda waxoogaa baa dheer marka alxamdulillahi rabbilcaalamiin aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa aad iyo aad odayaasha la soo dhawaynayo ee la sharfayo ee la karaamaynayo waan jeclaa ambasadorra inay qadadu ka dhacdo oo aan galbeed un lagu haynin subaanku mahadsan oo laga yaabo inaanu isku xigsiino qolada laakiin kuwaanu 4-5 awow u magac tirinaa waa kuwaanu codka ka doonayno markaanu Suldaan Maxamuud aan halkaa ilaa Nuur Cali gaarsiinay halkaa dee waxba la socda waxaan soo dhaweynaynaa waftiga ka yimi Sanaag Bari waxaan leenahay in intaan laga soo horeeyay ahayd weliba oo mar hore idinkoo luxdoon oo xoogan aad timaadaan laakiin waxaa la yidhaha isnaba too late waxba maaha taakhiir laha khayr markaad timaadeen baa allaha khayr ka dhigo xafladan quruxda badan ee muxuu ahaye wujuuhda kala duwan ee qiimaha badan ay ka muuqato ee kulmisay Somaliland oo dhan goboladeeda iyo muxuu ahaye deegaanadeeda waa ilaahay xamdigii waxaynu ku wada joognaa nabad iyo idil wanaagsan